أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عاد نوقع صبتهاي مع السند كسل دوالة ورقة في النبي أعلن سيدة ميديا يوا في النمو اسنين أقلبة حساسة ينوصة صعب فضلاً نلاتشوك حق حساسية مدحويني وريس وما علي الشيخ شريف شيخ أحمد دوسور رقال علي إسلام مركاسين لكل من مدحوينا هرشب اللي ما ملكاسي وركي يقدم بي حالة قلمويك إيا أهل السنة والجماعة أنكر رأي قدوم يحمدوك مشرحين تا أهل مدحوينه هرأي صومالي شيخ شريف شيخ أحمد أيا كلان لقاتي مدحوينها دولة قبلت خير شبالي علي حسين قدلاوي كلان كاسي أيا كدا عي هويقة ومقدشة كدقين يحي مدحوينه هرأي صومالي شيخ شريف شيخ أحمد وحانا ديرا دلغو ساري هولها دورشوين كدال كاسلام مركاسنا دردر لو بحان يحي شيخ شريف شيخ أحمد أيا كدير قليي مدحوينا هير شبالي سيدي أماري يي دورا شري حبناها أخل كسر إيه كدع أي جوهر تاس أولو مامولي سيك الدوان دورا شوينكا كدع أي حرمها دولة قبلة دي دكالي وحان كبوغا دين يا مدحوينا هير شبالي مداني علي قود لابي حسين دور كيهو قامينيد إيه دم يستيركا قبشرة دورا شوينكا ترتن كيدو فورين يهي أو كد يشمودان أولو دور تيسي ديدو حبناو دي أخل كسر كمتالي دولة قبلاتك دورة شلو وحي كسو آدي شانسان قورة كسو وريغة تيماركي لدي سيهير شبهل وحينا موجيسي بسيل إيا هورمر أيو يري مدحويني وري صومالي شيخ شريف شيخ أحمد قدوم يها ميدوك مشارحين تمعارك شيخ شريف شيخ أحمد يا مدحويني على قود لابي أيا سيدوك لك وضحد لي دد جنت دورة شلح اللي باندا قولها الشعب كأي بارلمان كصومالي إيا حو جنت وفنانتا حنانك دورة شلح دورة شلح دالك أياها تانكو جرتا حكا دان لشاعن sababta rasmiga ah ee ka dambeysay waxaana wali dhiman oo aan la soo dooran lix ka mid ah golaha aqalka sare sidoo kale wali lama bilaabin doorashada xildhibaanada golaha federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa iminka tafaha looga dhigay isla markaasina waa u dhaqaajin la yahay doorashada qaranka madaxweynaha macanqaga ah ee madax adag filo Soomaaliya ayuu wax walba ku abaabulaya isla markaasina awood xoogan ayuu ku haystaa filo Soomaaliya dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay waxaa maanta degan xaaladda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud markii loo fiiriyo sidii ay shalay ahayd ilaa xalay oo ay ka jireen dhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan dadkii ku noolaa badi degmada Gurceel ayaa ka barakacay ama isaga baxay iyaga oo aaday deegaano kale oo u dhow Gurceel si ay uga badbaadaan haddii uu dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda kuwa Galmudug iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca wararka laga helay degmada Gurceel ayaa waxa ay sheegayaan in goobo tiray yar oo ganacsi iyo waxbarasho ay furan yihiin hase yeeshee inta badan ay xiran yihiin maadaama dadkii ay barakaceen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudugka ayaa dhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka Gurceel halka ciidamada Ahlu Sunna ay iyana dhaqaaqyo ka wadaan gudaha Gurceel wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in xalay dhammaan Gurceel hareeraheeda la hareereeyay isla markaasina ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca ay difaac xoogan galeen qorqoorka Galmudug xoog lagu keenay dhiigga badanna ku daatay ayaa iminka waxa uu doonayaa inuu Gurceel xoog kula wareego asigoo ciidamadii ugu badnaa abid ka keenay magaalada Muqdisho madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa garab siinaya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media ku soo dhawaada warka duurnimada ee calansida media waa duurnimada isniin oo qodob xasaasi ay noo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxda maamul goboleedida oo si isku mid ah u diidan in la sii wado doorashooyinka dalka isla markaasina daban daabinaya qorshaha ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa dib boorka uga jafay walaaca ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka aqalka hoose oo u muuqda mid bilowgeedii uusan dhawayn khudbooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka ayay ku muujiyeen rajo xumo mashruuca doorashada soomaaliya ayaa si gaabsi ah ku socda waxaana kaloo xooggan walaaca ku saabsan inaysan doorashada golaha shacabka xilli dhow qabsoomi karin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu isaga ku mashquulsan yahay doorashada deegaanka umana muuqda nin ahmiyad siinaya doorashada heer federaal waxayna xogta sheegaysaa inuusan rabin inuu bilowdo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ilaa ay ka dhammaanayso doorashada deegaan hoose ee Puntland oo dhowaan bilaaban doonto madaxweyne Dani ayaa waxaa hadda ku socda cadaadis caalami ah oo dalbanaya inuu bilaabo doorashada golaha shacabka lamana yaqaano waxa iska bedeli doono hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaari qoorqoor isaga waxaa lagu imtixaamay ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca oo isku dayaysa inay awood ahaan dib u soo noqoto qoorqoor waxaa weli ku harsan doorashada labada xubnood ee aqalka sare waayahan wax ku saabsan doorasho federaal ahay kama uusan hadlin xubno ku dhowdhow waxaa laga soo xigtay inuusan wax doorasho ahay ka hadlin ilaa uu kooxda Ahlu Sunna wal Jamaaca kasoo afjaro xeelad ama xoog midii noqotaba waana loolan furan oo aan la aqoon waqtiga uu dhammaan doono hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen isaga waxaa weli laga fujin la'yahay laba deegaan doorasho waa hogaamiye goboleedka keliya ee weli ku dhegan
إن لا استعماله لبديجان دورشة لفت جرين وح مبدأ وهاينو كشقيه وح والب وحل أركم ده وينا وقت جيس ده ماذا محمد عبد الله فرماجو كسر لابن كرا دور جر الله يسكت ده إن لا وقن عيو إن وح لقى بدله قدر كديجان دورشة إيه كجره شيء كتمانية تدوبي سبتمبر وح الله شيء جي إنه أد وقم ده حدي جي هذا كوح فرماجو كل دو دو أيام كل تلي نيسا إنه قبض دورشة أفر إلا شن كرسي أو أقل كهوسة oo ku qabto magaalada Baraawo iyo Baydhabo si loo soo afjaro damaca ku aadan in loo laabto hal deegaan doorasho mana cada inuu sidaasi ku dhaqaaqi doono hoggaamiyaha Jubbaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe wali wuxuu raajicinayaa hal deegaan doorasho isagoo rabo in kuraasta taala garbahaaray lagu soo celiyo magaalada Kismaayo oo uu maamulkiisa si xoogan gacanta ku hayo doodiisa ugu xoogan waa in dhaqaale ahaan iyo amni ahaan bal la qaban karin laba deegaan doorasho Ahmed Madobe wali waxa ku harsan doorashada afar kursi oo aqal sare ahay Cali Guudlaabe ayaa sidoo kale la sheegay inay isku aragtay yihiin damaca hal deegaan doorasho madaxweynaha waqti ka dhacay farmaajo isaga waqti qabow ayuu ku qaadanayaa fil Soomaaliya umana muuqata inuu rabo inay degdeg wax ku soo dhamaadaan wuxuuna fursad weyn u arkaa in aysan jirin cid ku eedeyn karta fashilka doorashada maadaama uu maalin cad iska wareejiyay mas'uuliyadda doorashada iyo amnigeeda mucaaradka waxaa dhiig baxaya jeebkooda ma ahan sida dowladda oo ma haystaan shidaal aad u fara badan waxay jeclaan lahaayeen in doorashada degdeg loo qabto waxaana aad u badan qayladaantooda dhowaan waxay sheegeen in golaha wadatashiga qaran uu qaadanayo mas'uuliyadda fashilka doorashada mucaaradka waxay ku doodayaan in hubanti la'aanta doorashada ay sababtay inay hoos u dhacdo rajadii shacabka inuu mugdi hareeyay maalgashigii kaalmadii caalamiga deyn cafinta iyo matalaadda Soomaaliya ee fagaaraha caalamka waxaa muddooyinkii u dambeeyay hoos u dhacay rajadii laga qabay in doorasho baarlamaan ay ku dhammaato inta ka harsan sanadkani madaxweynaha waqtigii ka dhacay farmaajo ayaa 8 bilood oo dheeri ah jooga xafiiska fila Soomaaliya 4 bilood ayuu u baahan yahay si uu qaato hal sano oo muddo kororsi ah waxaana xataa jirin rajo ah in 8 Febraayo 2022 la qaban karo doorashada madaxweynaha xog xasaasiya boqor maxamed jaamac oo shaaciyay mas'uuliyiin dal kale ka soo qaaday lacag lagu rido madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo boqor maxamed jaamac umar oo ka mid ah wax garadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee soomaaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa eedeen xoggan u jeediyay boqor cusmaan buur madow isagoo sheegay in lacag loo adeegsanayo in lagu rido madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo uu ka soo qaaday dowladda imaaraadka carabta boqor maxamed ayaa sheegay in boqor buur madow uu muddo sanad ahay u sheegayay imaaraadka ay ka wada shaqeynayaan sidii uu uga soo qaadi lahaa lacag xukunka loogu tuurayo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo imaaraadka ayaa u soo dhiibay boqor buur madow lacag uu rabo inuu dalka ku burburiyo waliba madaxweyne farmaajo in lagu rido arrintaasi xogteeda hay'adaha baarista amniga ayaa siinaya ninkaas iyo wasiir maareeya dalka ha laga qabto ayuu yiri boqor maxamed jaamac sidoo kale boqor maxamed ayaa sheegay in dowladda imaaraadka uu uga digayo inay lacag lagu carqaladeynayo doorashada soomaaliya ay u soo dhiibto boqor buur madow dowladda imaaraadka waxaa leeyahay ka joojiya soomaaliya carqaladaha gaar ahaan walaalkay boqor cusmaan buur madow ha u soo dhiibina lacagta yuusan idinka iyo soomaaliya dhibaato ugu geysanin lacagtaasi aniga idinka aqaan ninkaas waa ina adeerkay ayuu yiri sidoo kale odagan ayaa dowladda soomaaliya gaar ahaan hay-adaha ammaanka waxa uu ugu baaqay inay dalka ka ilaaliyaan in la soo geliyo lacagtaasi uu sheegay in imaaraadka uu u soo dhiibayo boqor buur madow dhanka kale maxamed jaamac ayaa xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye wasiirkii hore ee warfaafinta ku eedeeyey inuu kala qaybinayo beeshiisa isagoo ku eedeeyey inuu afduubtay xubno ka mid ahay reerka uu baarlamaanka ku matalo maareeye dad badan ayaa u afduuban mar kasta oo xilli doorasho la gaaro meel hoose iyo inuu dadka handado ayuu ka soo bilaabaa mas'uul kasta waxaan uga digayaa in ninkaas burcadka ahi uu soo galo xafiiskiisa iyo xisbigiisa ayuu yiri boqor maxamed jaamac oo weerar culus ku qaaday wasiirkii hore ee warfaafinta dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka